todobaadkii hore halkan waxaa igu yimid wiil oynaya oo leh wacal baa la yidhaahdaa, adiga wacal maataha lay dhahaa, hooyaday meel kuma ogi, walaalkay waa dhintay, alla wiilkaa ba'a iyo hoogga uu sheeganayay qalbadayna xanuunjisay. Farxaddu waxay tahay laakiin inuu helay dadkiisii, isagoo faraxsan ayuu soo laabtay. Wiilkaasi ayaan rabaa inaan idin xusuusiyo, intaan farxaddiisa u gudbin, baroortiisii marka hore aan idin xusuusiyo. Hadda qof walba wuxuu leeyahay adiga weligaa hooyadaa ma arkin, qof walba xanuunkaasuu nagu reebaa. Nin walba waxaa lagu leeyahay adiga hebel hooyadaa waa joogtaa, adiga hooyadaa intay jirtaa, hooyada intaasaa kala maqan hadaa tiraa adiga wacal amaataa xataa waa lagu leeyahay. Dhowr jeer aan hadalkaas xanuunkiisa idhibaba. Hadda maantana wuxuu soo laabtay isagoo leh saacado gudahood ayaan ku helay. Ilaah baa mahadaa iska. Maanta waa maalinta farxadda, maalinta murugta ma aha, oo daraad anoo ooyaayo iriddan aan ka soo galay. Maanta farxaddayda waaye hooyaday oo iga maqneeday 30 sano, 31 ee iga maqneeday. Waxaan ku helay si daqiiqada gudaheeda aasan daqiiqa laigu soo wacay. Sheekooyin cajiiba ayaana ku laran helitaanka wiilkan iyo sida fudud. Maxay tahay sirta wiilkan uu sameeyey ee cajiibka ah ee dadajisay helitaanka ehelkiisa? Salaamu alaahi calaykum saaxiibayaal kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ilintir, barnaamijkii garabkaa u haydeen, ehelkaa u haydeen, barnaamijkii wanaagiisa aad wada qirteen, garabna istaagteen. Allahu akbar. Maanta muuqaal farxad leh ayaan idin hayaa, balse intaan muuqaalka u gudbin, miyaana mudneyn subscribe la helo? Oo aan mudneyn muuqaalkan walaal in loo share gareeyo, oo aan mudneyn farxad in la share gareeyo, murugta bisma la share gareeyo, farxadna share gareeyo, si dadkii murugta arka farxadna ay u arkaan. De guul iyo guuldaraba labadu way jirtaa dunyadii. Waayahay walaalkay, intaan soo dhaweyn, haddaad Facebook page-ka la socoto follow iyo like-taada waa muhiim, muuqaalkana sii share garey. Soo dhawow maanta, bal dadka isku sheeg farxaddaada waa ujeeda war cadeynaysaa, qosolaa kaa baxay fara badan, dadka isku sheeg. Aniga waa Cabdi Ismaaciil Shacaalish Cabduqaadir la yidhaaha, daraad anoo muruga inta soo galay. Hadda alxamdulilah anoo farxad ahaan beriga soo galaba. Hooyaday waa helay, waxayna igu nooshahay Hargeyso duleedkeeda baadiyaha. Alxamdulilah, si daqiiqada kooban gudahoodan ku helay. Laakiin maxay isoo wiciweyso balan u samayso weysa adoo socdaa timid? Inta imid daraad iriddan soo garaacay waa laga furi waay. Haddii laga furi waa 2 saac imid, haddii laga furi waa iska naqda baane. Markaas in aan dhaarabay habar yarteeyaa helay. Kow, islaan oo joogto Hargeyso aa si saa'id igula shaqaysaba. Intaa mawduuc u gudbin, waxaa hore igu sheegtay in dadku ay adala xun ku dhihi jireen, qaarkood wacal maataa ku dhihi jireen hooyada intay ka baxday. Waxaa kaloo oo si gooni ay igu sheegtay xitaa mar adii xaaska aas ku dhacdeen in caruurtii lagu tuuro meel geesa ilmahaada yaa kuu qabaya xataa dhib badanna martay, dhib badanna soo ku laabanayno. Haddaba alxamdulillah, farxadna iga sheekay bis maanta qaabka hooyo loo helay. Qaabta hooyo loo helay waa horta aniga markii kow oo taleefanka layga soo wacay, igaara isoo wacay, nabadoona isoo wacay oo Madiine joogo, wuxuu yiri adiga shiiqaala ahaa tiri, hooyada isaaqaa tiray, carab ay tiray, marka carab dhammaystiro yiri adeero ma aqaanaan meel aan ugeeyo, ma aqaanaan halahan, aqaanaan halahan waamarka hooyaday koos iimaan faaraxeen la dhaawa. Nin kaloo kanada jooga isoo wacay, wuxuu yiri alxamdulilah, yiri wax walba waa la arkaa, uu yiri 3 subax aqriyu yiri ducadan, ducadan haddaa aqrisid waa liibaanayhu yiri. Maasha allah, wax shar ee ma arkaysa kheyra arkay uu yiri. Ducada koowaad anoo bilaabay 120 anoo marayo aa cunug ii yimidaa hadal igu bilaabay, 120 aan ku dhaafay iyo hadal lagaa gelin uu yiri. Hadal waaba yimid marka 120 aan ku dhaafay, waa baxay liidan tagay, liida igaara isoo wacay Madiine joogo, saaxiib uu yiri gabar isoo wacay, hooyadee iga maqanay tiri meeshaas intaasaan raadiyaye ee ii sheeg meel ay ku taalo. Waa ku geeyaa anigu waa li saacidaan dhahay anoo weli lacag aan ogolahay, aa la yiri lacag ma ogosha ahaa, $10 ogolahay geeyaan dhahay gasaa liisiiye. Igaarka anoo dhallinyaro iskala sheekaysa ayaa dhahay saaxiibo, waan dhahay meeshaana u baahanahay, meel aan ka hagaaga ma aqaano. Uu yiri meeshaana ahaa hooyadayaa tagta, uu yiri igaarka bajaajo igu soo qaaday, 1000 asoo iga qaadin, iridda iga soo joojiyey, qeyr allah siiyo, intay muslim i garab istaagtana ajar axsanaad allah siiyo. Marka hooyaday, marka naagtaasa eedeeda habaryartay ee taqaana habaryartay ii jirisay, habaryartay mika ii jirisay,
إيجار كلا ماشى كصوب بحدنا أو فيرسدي أو يرى حواريرتا لحم جن قو أقانا ما شاء الله والله بدنا عليك ساعدة الحمد لله تدك يساعدنا أجر إحسانات الله سيو وأنا أقوم هاد عليا ما أنت ما أن كفر حد بدنا هنا مجرت الله أكبر هو يدا ينواهلي الحمد لله تدك هو يدا كم قن إلهي أسهله dadka aanay muslim aan garab qaba karana waa garab qaba hooyada intee ka heshay magaaladay hooyaday meel la leeyahay hargeysa markii la dhaafo baadiyaha waxa la yiri waab waab urdan oo kala ma la yiri saas aan leeyu sheegay waab weelow ha haye meel tuula waay farxadda ka baan hadda bishan bishan inta ka dhamaahayso aan wax yarana lacag yar isugu gooya hadaan heer hargeysa aada hooyin hargeysan ku weey ma guru ha war yar ay tiray meeshan ku wada kulmayna hadda ilaa taleefan aan ku arkay telefoon ku wada sheekaysanay ee dadee Saudi jirta xataa waa u xariiriyay ilaa ida isoo korsatay intaan ida isoo dhameysisay habartay aniga idoo laba bilood jira laga tagay ee dadee lagu reejiyay ida isoo guday ida dugsi bartay ida iskool bartay hadda alxamdulillaah ida ku dhaqana hadda waagaal aan dhimma lahan hooyo ma la hadashaan oo tan waa la hadlay hooyo inta ay ugu dhaaftaan dhahay aniga waa inta taariikh oo dhan ii sheegtay waa hay waay farxada oo tin إلا أديك على بس عدد هذا الكيان هو سعوي. ما لك هذا مؤكد ست. ما هذا الحمد لله فرحت واي. ما أنت فرحت واي. أيه. مركا كده أبه حتى واي. أي هو إذا واه لان ده. هو إذا أنت كايش هو إذا إن نوشا مو مليها يويل. ما يان ده. هذا واه لا إددي أو تقانو جور إسلام دجناين حيريان ده. إددي ورايسو ما يان ما يويل. أنا أركن ما أمين يويل. بين واي يويل. وأركي هاندا هذا بريج بريج. xamaran ku balansana waa imaaha baadiyo ka soo socda madiina ku wada balansanahay allah akbar marka iska diban hooyada in aan waan la hadashay raba ha alhamdulillah hooyo mu shaqtay walaalkay ro dhintay waha waa u sheegay walaalkay iga weyn maxamed waa dhimayaan dhahay oo marka asoo oo guursada mo dhintay tira ilmaha u joogo mayaan dhahay asoo saqiir u dhintay ha marka hada alhamdulillah waxa dhan waa u wada sheegay alhamdulillah hadda inaan wada kulanno oo hooyaday laabta aan isgelinna bas ay iga dhiman sawirro ma maysa oo hooy ii soo qaysa ha hayatus hooyay sabir waa ka haya haye sawiradaas hooyada sidoo kale walaalaha ma jiraan ha igaar ii gabar ma lix dooday rashaba ha tora qorto walaashaa walaashaba waa tara insha Allah إيجار كنا واقع سفعة وفيرش. ماي واجدنا وجدنا قبرنا ويل كنا توس. ويل كواكنا. ويل كان ولالك واي. ولالك واي واق. سير ولالك واي. ها. ما شاء الله. يا كلا توس. هاي عدم مركا. هاي سوبر كده توس. ما شاء الله. سالد. وولالها إيه هاي ذا. هاي ذا واي. بس. هاي نوتنا هاي واتنا مر هاي نوتنا وهي هاي بعد ما سرنت حاجة ها الحمد لله وانا عايزنا قبل هذا ريالة هاي استهدى ابتياشي ولا لها كده ولا لها هبر يرتي هاي ذي واهلي قول ما شاء الله أنا جا وحافر حد نوع هاي في الحد هذا حاجة اللي تفر بطن وكو حبيها جري ها مقر كوشر جري جري وكوسو دعي وقرب استاقي ها سو مالياس محلي لهي سو مالياس ووهم بليها أجر أحسنات أن لكوبي كيرن الله نغسيو سأي قرب استاكتين إلهي هاني قرب استاكو ساوح يقول قبتين إلهي وحان يقول قبتو ما أنتوا فرحد دي وحان شيقا يوحك لك المهلة وحان يقول سود عيها إلهي نمول بو ما يشوك أمي الله كورابيو آمين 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 هذيك أنا فرحد هذا الله كوسيا ديو ها موقال كان ما أنت فرحد أمبو أريبنا ما موقال سكال لور هذني ما سدو كالتنا waxaad ilaa dadka hooyada ehelkeeda oo sida gobnimada leh ugu gargaaro ku raadiya hooyada alxamdulillaah ee ka dhan waa wada duceeyaba say ugu garab istaageen ilaahay ugu garab istaagay arab oo noqso way arab oo dhan arab leh dadahay xal leeyay ninka ku toosiyay adiga araba tira leeyay asaa ku toosiyay leeyay marka waa sax ilaa aniga hadalka waa haysta la wali sheega leh qof ee diday ah oo isoo korsatay saaxiibayeen oo hadda kaaraan degan asif fiican ugu saacida hadda ma sha Allah oo inta adiga dhowr jeer aan baafinta tagay intaas hadalahan dhan oo kooban iidan ka wada helaba muqaalka waa muqaal farxada ha dadka Soomaaliyeed waqtiga kaloomaay ma ku dheereeyneyno
فرحدة الله كوسي هذه ودم بنتي محايل لذا وحن كلها هاي هذا نك سف عن إيسا عدا هذه قواي إلهك صح هديدا نيجا قدون ما إن شاء الله هديدا وكاخبا هديد غروح بدن وأيقو تلقى شيء سقلبية ها كلي لابه وما تصنتهي thank you بقول جار مقال كان وقيبك مقالذي نجحي بافنت بعض جوبك وما ضل سمع لدي الانتر انت يعني شعلا نكسوك بقبي انت دي بكل ما ينو وقصر كراسة وما ادي انجعلها باي باي